دقيقة ما انت محيب اجيسو مارين توي مركا من هاج كالاي معنى يالميلي لعا مسقح في يوبان علمي كما احلي ماليا ميرا بسلا دان سيدا مارين كاموت سدا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مقاعي واسمه إبراهيم دعالي أهنا قدميها أرورك لن يرترين ما خيره كتغن تلك بانقالة ديش كاران عاسمة دك كولي يوحن حقا كسوة باندقينا أدانو نهاي چالية دي أما أرورك ما خير كتغنا ودك بانقالة ديش وحقبت كي يقوه ريي كاسو أه إنا نو أدرنو فيس كي يقوه ريي جامعادة ماخ قبل كسناك markaan aragnay baahida loo baahan yahay buugaagta markaan aragnay isbeddelka ka socda gobolkii waxaanu jecelaysanay hadaanu nahay aqoonyahannada gobolka inaannu anaguna kala qayb qaadano horumarka iyo waxqabadka kala qayb qaadano gobolkayaga waxaanu jecelaysanay inaannu sii dhibno Facebook ugu horeeyay aanu sii dhibno jaamacadda kooda salaamaya dhamaan umada Soomaaliyeed meel walba joogto si gaar ah waxaanu salaamaya bahda qalinleyda Soomaaliyeed runtii caa waxaan isugu nimid xaflad yar oo kooban aan ku sagootineyno buugaag waxaa soo koowaad gobolka Sanaag gaar ahaan jaamacadda Maakhir runtii waxaan soo bandhigaynaa dadaal in muddo ah soo socday ka yimid fikrad ka timid dhalinyaro aqoonyahanna oo ardayda wax ka barata waddanka Bangladesh gaar ahaan ardayda ururka Maakhir ee waddankan taasoo ah caawla joogo mira dhalkeedi la joogo inaan halka direyno buug aad u tiro badan buugtaas ka kooban dhowr department si oo kala duwan runtii anagoo eegayna sida ay u kala muhiimsan yihiin aan muhiimada ugu weyn ee buugtan aan dareenno ma ahan inaan leenahay waxa jirta baahi weyn oo jaamacadda buug ka jirta laakiin waxa weyn waxaan leenahay buugii la geeyay waxa uu soo kordhinaya aan waan ognahay jaamacaddu waxa haysta lab ku filan buugaag badan laakiin anagu waxaan isweydiinay idinkana kaalintina maxay noqon kartaa iyadoo la dareemay in arday la iska yahay xaaladda lagu jiro waaqaca la dareemi karayo haddana waxaan sidoo kale saatahay ha kaga harinina waxaan xasuustaa in wax rag baan goob joog waa markii la dhisay jaamacaddu dhagaxyo dhoobada la lahaa salaadina loo diri jiray marka aan waxaan taaganahay inaan kordhino aan muujino bal maxaan ku tari karnaa maxaan sii dhiibi karnaa runtii ma ahan wax aad u weyn caawin inaan sii dhiibino laakiin waxaan sii dhiibinaa wax yar oo kooban aan leenahay Alle ila tayay leeyihiin waxbay tari karaan imiga waxa la marayaa qarnigii la sii diri lahaa buugaagta la diri lahaa iyo qalmaanta la diri lahaa waxa jira waqtiyo Soomaali ka soo gudubtay oo qoryo iyo hub la isku diri jiray laakiin imiga waxa la marayaa markii buugta la isku diri lahaa runtii waxaan rabaa inaan halka uga diro dhambaal yar dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel walba joogaan oo ah inay kaalin mugla ka qaataan dibudiska waxbarashada waddankii runtii waddanku maanta waxa uu sugay waxa weeye dhalinyarada weeye gaar ahaan dhalinyarada inagoo kale ah ee waxbaranaysa qofkii waddanka ka baxayna ha dareemo inuu qaaday mas'uuliyad ka weyn mas'uuliyaddii markii hore saarnayd oo ah inuu qaaday mas'uuliyad ka saaran dhammaan qaranka Soomaaliyeed sidoo kale waxaan yana halka uga faa'iideysanayaa dhalinyarada si gaar ah uga jeeda jaamacadda Maakhir ee yana qurba wax ka barata waxaan dareemayaa dhalinyaro badan oo joogan Malaysia Hindiya Uganda iyo meelo kale badan runtii waxaan leeyahay hays oranina jaamacadda waxa weeye wax walba way haysataa waxba idinkama baahna laakiin ku dadaala mar walba inaad idina qaybtina lixaad kale aad ka qaadataano wax allaal wixii aad tari karaysaan waxbay soo kordhinayaan insha allah waxaan rajaynayaa buugta inay noqon doonaan buug aad looga faa'iidi doono hadday noqoto baryaasha jaamacadda oo wax badan uga fududeyn doonta qaabkay ardayda ugu gudbin lahaayeen iyo ardayda soo akhrisanaysaba waxaan dareemi karayaa markaan buugta eegay magacyadooda qaabkay iiminaynay runtii waxaan laanayaa dadka buugtan si dhab ah u akhriya isbeddel inta leeg bay Soomaaliya ka bedeli karaan insha Allah waxaan rajaynayaa inaan noqoto markii koowaad laakiin aan noqon markii u dambeysay aan marar badan oo kale insha Allah aan diri doono sidoo kale insha Allah aan u socono mas'uuliyad guud naga saaranta jaamacad kasto ku taala waddanka Soomaaliya aan kaalin mugli aan ka qaadano dhamaan dhayrada kale ku boorinaa arintaas inay xoog ka saaraan aan ugu dambeyn waxaan aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadcelinayaa dhalinyarada intay fikradan keeneen haddana fuliyay aad baan ugu mahadcelinayaa way yartaa qof intuu fikrad keenay haddana fuliya si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa walaalkeen Cabdixaafid oo runtii fiidigo kan inoo baahinaya kaalin muglaan ka qaadanaya aad baad walaal u mahadsan tahay dhamaantiin insha Allah waxaan rajaynayaa in Ilaahay inoo ku dari doono miisaanka xasanaadka dadaalkan aan muujinay bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdata min lisaani yafqahu qawli ama ba'd awalan magacaygu waxa weeye Xamse Sultaan Ismaaciil thaniyan waxaan markii hore soo mahadcelinayaa Allah subhanahu wa ta'ala inoo suurta galiyay
madashatan qiimaha iyo qayaha la inay isugu nimaadno runaantii farxadeeda lama soo koobi karo een way madashan een hadafkan isugu nimi waxa weeye maanta inaan isugu tino een buugtaad arkaysan een buugta loo soo gootinayo ama een aan u dirnay hadaan nahay ardayda ee dhalinyarada ku dhaqan een wadanka Bangladesh wax ka barata dhalinyarada reer Maakhir inaan u dirno jaamacadda Maakhir University een runaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta een inaan buugtaasi u dhimno een mandaqadii aan maanta wax ku soo baranay gaar ahaan anigu Xamse Kaalif ba taa leegu bilaabay een inaan maanta een buug iyo aqoon inaan u sii gudbino aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runaantii een insha Allah buug kaliyana ma haynaan soo dhibnay waxaan rajaynaynaa insha Allah anagu maanta aqoon yahayna inaan mandaqada ku soo noqono oo aan een muxuu ahaa een aqoontaan soo barnay inaan la wadaagno bulshada bismillaah alxamdulillaah rabbil alamin wa baad een say soo sheegeen walaalahay een waxaan halkan caaw isugu nimi oo aan u joognaa inaan soo sagootino een buugaag een xadigood badan yahay oo ka kala kooban departments aad u kala duwan een runtii waa dareemi karnaa qiimaha ay leedahay aqoontu een buugaagtu waxa ugu tala galay in ay dad een wax ka bedesho een sababtoo ah qofku markasta uu akhriyo een waxa uu muuqataa wado aan markii hore ogeyn buu maraa marka waxaan leenahay waxaan rajaynaynaa oo ardayda akhriin doonta ka rajaynaynaa inay wax ka bedeli doonto mustaqbalkooda waa midda labaad een macallimiinta iyo maxaa la yiraahdaa bahda jacayl wax akhriska buugaagtan waa soo gaari doonaan marka ayagana sidoo kale waxaan ka rajaynaynaa inay wax ka faa'iido doonaan een runtii ma aha waxaan aan wadno shaqada aan wadno shaqo aad u weyn ma aha waa dareemaynaa een qiimaha iyagu iyo waxa goyntiyadu inay aad u yar tahay laakiin waxaanu ahayn dad fishin leh oo aragti leh oo wax inay wax bilaabaan rabay marka tan waxay noqonaysaa barbilo bay noqonaysaa waxaan ugu talagalay inaan ummada tusno een ummada Soomaaliyeed gaar ahaan een mandaqada Sanaag inta ka soo jeeda in markasta oo ciid isu tagto walow ha ahaayeen laba qof ama saddex qof inay wax qaban karaan een waxaanu ka rajaynaynaa dhammaan ardayda een reer Sanaag oo kala jooga een maxaa dhaa dafaca caalamka inay een saasi lamada iyo si ka badan inay sameyn doonaan een muhiimadeedu waxay ahayd inaan ummada tusno iyo dadka tusno inaan wax in dadku wax qaban karaan waa igu weyn tahay in aan si fiican wax u barano wax akhrisano een tan kale oo jirta waxay tahay een dadku sideedaba dhamaantood wax wanaagsan wada qabtaan dad qayb ka mid ah Ilaahay wuxuu garasiyay wax wanaagsan marka waxa leenahay een cidii nagu dayanaysa iyo cidii een waxaanu qabanay qaban doonta wax leenahay man sanna sunatan hasanatan falahu ajruhu wa ajru man amila biha nabi sallallahu alayhi wasallam xadiis uu ku tilmaamay qofka wax wanaag qabta in uu leeyahay qofkii wixii uu qabtay iyo waxa kan ka dambeeyo wixii uu sameeyay ku amal falay wuxuu qabtay marka waxa leenahay waa fursad aad u furan waa fursad runtii wax bedelaysa adigana adduun iyo aakhira wax kugu taraysa marka waxaan leenahay waa fursad furan ah laga faa'iideysto wabillahi tawfiq salaam bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu yahay maxamed abdullaahi axmed ku magacdeen maxamed doorshe runaantii caawa xafladii halka ka dhacday oo aad u heer sareysay xafladaas oo ahayd ay soo agaasimeen ururka Maakhir student association oo ah ururka ardayda Maakhir ee Bangladesh joogta runahaantii waxay ahayd xafladaad u qiimo badan oo ardaydu ay ugu sii dhiibayaan wadankii ama ugu deeqeen lacago iska ururiyeen in buug jaamacadda Maakhir University arrin aad looga hambalyeeyo in ardaydu ay waqtigooda u horeen inay dalkoodii iyo dadkoodiiba waqti la qaybsadaan si wixii ay u tari kareen ay u taraan guddigan soo qaban qaabiyey ururka Maakhir Student Association aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa inuu intaa shaqooyin ka sii badiyo haddii ahaan lahaa mataaneynta jaamacadaha dalkan iyo Maakhir iyana inay ku daraan waxqabadkooda dhammaan waxaan rajaynayaa inay iyana waxyaalahaas kala qaban doonaan aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inay dalkoodii wax ku celiyaan oo ay xusuustaan iyo dadkii ay ka yimaadeen iyo deegaanka ay ka yimaadeen waa soo ognahay kolleyda Soomaali haddaan nahay dadka dalka dibadda markii joogaan dee hubba loo sii dhiibay laakiin dhalinyarta waxay gartay inay buug aan u sii dhiibno aad iyo aad baan wallaahi ugu faraxsanahay runaantii in dhalinyartii ay buug u sii dhiibto jaacadda Maakhir University aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa waana bogaadinayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan waa salaamayaa khiyaarta kala duwan dhahay halkan ka muuqato gaar ahaan ummadda
guud ahaan Soomaaliyeen gaar ahaan asxaabta reer Maqre Bangladesh ee runtii dadaal dheer oo la waday waxa aan noo suurta gashay in aanu ku guuleysano in buugti la gado taasoo caqabada badan runtii dhanayd ka soo martay laakiin alxamdulillaah wax kasta marka la isku dayaa marka koowaad waa bilow laakiin insha Allah waxaan rajayn doonaa marar ka badan in aanu intan in ka badan aanu u sii dhiibi doono dadkii iyo dadkiiba waxa mahadda koowaad la Alle marka labaad laga yimaadaana dhamaan waxaanu mahadcelinayaa xayaarta reer Bangladesh ee reer Maqre marka aan inta ka imaado waxaan rabaa inaan laba farriin u diro ee akhyaartii joogtay ee Soomaaliya gaar ahaan sanaag ee baran waxa aan leeyahay ee insha Allah idin kula noqdo wixii la idin soo dhiibay kuwa ee ku anfaca ee wax badan ka faa'iideysta runtii waa run oo sida walaalkay Mustafa uu ka soo hadlay waqtiyo hore way jiray oo waxyaalaha qadan la isku diri jiray laakiin maanta waa buug iyo qalinkii bay maraysa insha Allah wax laga yaaba saadambe ama saakuunba ama dadku siyaasiyiin bay leeyihiin dad lacag leh bay leeyihiin dad waayo arag bay leeyihiin in xitaa maaragtay dad ay tusaale u noqoto oo intan in ka badan la idin soo maaragtay ee dhiibo ama la idin balkeesto taasoo ay jiddo misana ee jaamacadda ku dheedu ma aha ee jaamacad maanta baahi u qabta ee waxay arday qaaday wax kale laakiin waa waxaanu isleenahay shalay dhagaxa iyo ciid baanu saareynay maantana meesha aan dhagaxa iyo ciidda saarnay wari bedelkeedii hadii dhagax iyo ciiddii lagu guuleystay wax loo baahan yahay in magaranaysa wixii lagu dhigan lahaa aanu inta tamartayada ah insha Allah aanu ka qayb qaadano waa markii koowaad haddana sanad cusub baa bilowday tan waxa noqonaysaa hindisihii 2019ka laakiin insha Allah waxa ka weynaan doonta ama ka badnaan doonta oo aanu ku tartami doonaa hadii aanu nahay reer Bangladesh jaalada reer Maqre in aanu mar dheeli active ka aan haan doono dadkayaga iyo dhulkayaga iyo deegaanka Soomaali weyn ba intay doontaba ha noqotee aanu sida iyo si kamid ah kasi badan aanu u saacidi doono waxa aan farayaa walaalahayga reer Kambala reer Kiiniya reer Hargeysa iyo Garoowe iyo jooga Malaysia iyo Hindiyaba iyaguna insha Allah inta ay ku dhaamaan walaalkoodii baran joogay in ay hal buugna ha noqoto sidii aan ku balanay warniyow kii halka joogay hal buug u gad maaragtay in iyaguna insha Allah ay naga qaadato tusaale qaadan doonaan oo wixii wanaag iyo maaragtay baa la sagadeeyda ah iyaguna maaragtay naga dayan doonaan wanaaga faraha badan aad iyo aad baan u salaamayaa gudoomiyaha jareedda reer Maqre Cismaan iyo ku xigeenkiisa iyo xoghayahaba waana idin mahadcelinaya dhamaantii meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin leeyahay Ilaahay ha naga dhigo kuwii khayrka isfara xumaantan tan iska reeba bismillaahir rahmaan rahiim magacaygu waa Iskariye Xamed Liibaan Ilaahay baa mahad leh suukan keenay meesha tan mahadda Ilaahay kadib waxaan u mahadcelinayaa dhamaan dhalinyarada wajiyaasha quruxda badan ee ka soo qayb galay ee soo organize gareeyay arintan aanu caawa halka u joogno oo aynaanu sii dhiibno aan bogaag buugtaas aanu u sii dhiibayno dalka Soomaaliya khaas ahaan Sanaag gaar ahaan magaalada Baran jaamacadda Maqre University buugtaas oo ka kooban dhibaatooyo badan ururka Maqre ee ka dhisan Bangladesh waxqabadkii koowaad uu ma taqaana uu sii dhiibo weeye laakiin noqon maayo waxqabadkii ugu dambeeyay noqon maayo waa Facebook koowaad waxa jiri doonta waxyaabo badan oo kale aanu sii dhiibi karno aanu la wadaagi karno ummada Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed ee meel kasta ay joogaan kan waa Facebook koowaad ma aha Facebook ugu dambeeyay ma noqon doono buugtan aanu sii dhiibnayna muhiimadda aanu kaleen waxa weeye ardayda Soomaaliyeed ee joogta gobolkaas iyo meelaha iyo gobolada kaleba in wax ka faa'iideystaan maanta waxaan joognaa waqtigii qalinka wax laga faa'iideysan jiray oo xaqirska baa la joogaa waqtigii qoriga lama joogo marka waxa jirta Prophet Pierre Ol more read more gain markastoo wax akhriyid oo markastoo wax badan heshid marka waxaan kula dardaarmayaa ardayda Soomaaliyeed meel kasta ay ku dhaqan tahay inay wax akhriska badiyaan markastoo wax akhriyid waxa helaysa oo markastoo information helaysa alxamdulillah tuma salatu wa salaamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam amma ba'du dhalinyaro dhamaanti waa idin salaamayaa caawa runtii aad baan ugu faraxsanahay in meel aad ku midaysan tihiin ama xaflad in midaysay inaan idinku imaado runtii caawa halkan waxaan iga muuqata juhdi fiican waxaad geliseen inaad waxa weeye lacag iska ururisaan idinku qurbo jooga oo aad xusutaan jaamacadiinii dadkiinii iyo dalkiiniina waxa weeye inii baahan yahay runtii intaay ay ka badan ba insha Allah waan rajaynayaa inaad garab istaag aad u ahaataan jaamacadiina jaamacadda cidda kaliya ay sugeyso waa idinka intaay ay ka badan ba insha Allah waan bogaadinayaa inaad waxa weeyaan samaysaan waxaan maleynayaa waa fiiskiini ugu horeeyay inuusan noqon fiiskiini ugu dambeeyay juhdiga iyo dadaalka halka ka sii wada waxaan aad ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha iyo gudoomiyaha xigeenka iyo ardaydi kale ee juhdiga iyo dadaalka gelisay
وانا ما سنتين اد بان رانتي و فرحسن اي وسن. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا ودين، صلى الله على سيدنا محمد. مركواد وحن سلام يا دمان ارديدان شرفت لي هلك اسكو تيمي رير ماخير ديغتا كليدها كل دوون يا ولي با جامعاده كل دوون اي ودان بغلاديش دكا وحن كو سلام يا مرحبا سلام سلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بعد السلام وحن لي هي دلن يرمات واحد قبتين هول اد يا اد مهمسن واحد برنيسن مده هلك او جوجتين هيد اناد وخبرتان waxbarashadii qayb kamid ah wax la wadaagteen ardayda wadanka joogtay gaar ahaan Maqr University aad iyo aad baa ugu mahadsanidii taa ta kale waxaan doonayaa inta buugta maanta la sii dhiibay oo ay kala duwan department-yada kala duwan ay ku jiraan sida ay kamid yihiin IT-ga ay kamid yihiin HR-ka ay kamid yihiin nutrition-ka ay kamid yihiin BBA-da ay kamid yihiin IT technology-ga marka dhamaan kulliyadaha soo dhon aad u sii dhiibtay wadankeenii waxaan jecel inaan halkan dardaariyan ugu diro dhamaan dhalinyarada halka joogta maanta buug badan baad dirteen marka muhiimadu buugtu leeyahay wax weeyaan adigu intee buug akhriyaa taas weydii adigu 15 buug soo akhriyay wax ka qiimo badan yahay qof hal buug soo akhriyay anagu waxaan u nimid wadamadan gaar ahaan Aasiya inaan wax ka barano wax kale jirta qaab idinka wadankii jooga aad wax uga baran kareysaan oo in la sameeyo twin brothers oo labada jaamacad la walaaleeyo hadda koor wa arkaysaa jaamacadda Maqr University waxa la walaaleeyay jaamacad ku taala America North Central University wala walaaleeyay marka sidoo kale tan wala walaalin kara idinku halka jooga aad wadankiina ka qaadan kartaan ee shahaado wadanka ama Aasiya meelaha doonto han noqoteen sida America looga qaadanayo bislaadan sida mareerka buutsada